انجينير حرف الله وحن آدو جعلا دبي عزيز وجوكتدا وحن جعلا درينكي صديران مركا انكو تيرسدو قرب كيسا وحن شاكو داد اهين صدح سنو ايا هادو او بولكينا لغا جوغا لبسنو وحن هادا قريا انان كدالي سوهان اساق كلغي او جعلا هادا كور وحا او بدلي سببهي او دن اني وحن اهي قبر درين له و آدو حساسي اه مركا ايتمادي حرير كنينكيغا وحن كوريا قادا غيقادها جعيلكا سيدا قبر ير او حيسو او قبتا حبادنا نعاه او آبهد او كيني نينكي وح او كسهور جيستي دمان وحيابيه ان جعلا وحن دريمي يا اود لان وقت يدا جعيلك اي ان قولك او قلني وون ايجن يدشبه جعيلك سببت او اه وح او آمن سنيهي مرها دي ان مدو جعيل سوودني حدا ان حاصل نقضي ديرا دان الله سارة حالة دقويسكو او كليا حال مالين ايا او قدن باينتي قوان سدي inaan u sheego go'aankayga iyo inaan doonayo furin waa maxay sababta ay u weydiyay waan daalay sababna uma hayo wax walba oo adduunka ah ayaan ugu jawaabay isagu waxa uu iska aamusnaa maalinta iyo habeenkii oo dhan waxa uu u muuqday inuu yahay qof fikir qoto dheer galay dareenkayga niyad jabka ayaa kordhay maxaa yeelay ninkaygu waxa uu ahaa nin xitaa aan sheegin karin dhibaatadiisa marka maxaan kale uu ka rajayn karaa isaga ugu dambeyntii ayuu i weydiiyey su'aashan maxaan samayn karaa si aan u beddelo maskaxdaada xoogaa ayaan fikiray kadib ayaan ku dhahay haddii aad jawaab u heli karto oo aad qancin karto qalbigayga waxaan beddeli karaa maskaxdayda sida hadda ay tahay waa maxay ayuu i yiri waxaan doonayaa ubax ku yaalla wejiga figta ugu sarraysa ee buur ciddii kortaa aysan weligeed gaarin waxaana aniga iyo adiga hubnaa fuulitaanka buurta in ay sabab dhimasho leedahay oo aad ku dhiman kartid marka ma ii samayn kartaa oo ma ii keeni kartaa ubaxaas waxa uu igu yiri jawaabtaada berri ayaan ku siin doonaa rajadaydu waxay ku xirnayd keliya maqalkiisa berri waan soo toosay aroortii xigtay oo maba joogaba mar hore ayuu baxay meelaha ayaan fiirfiiriyey waxaan arkay warqad miiska saaran waxay u qornayd sidan anigu ma kuu keeni lahayn ubaxa laakiin fadlan ii ogolow inaan sharaxo sababaha aan kuu keeni lahayn markii aan intaasi akhriyey markiiba waa niyad jabay waxaan sii watay akhrinta markaad isticmaalayso kombyuutar waxaa marmarka qaar la kulantaa dhibaatooyin kaaga yimaada xagga softweerka oo waxba kaa tirma ama kaa baxa waxaad ku qaylisaa shaashada horteeda markaasi waa inaan kuugu badbaadiyaa farahayga si aan kuu caawiyo oo aan dib kuugu soo celiyo barnaamijkaaga marmarka qaar furaha guriga ayaad isaga xirtaa laakiin aniga ayaa markiiba isoo wacdaa si aan kuugu furo waxaad jeceshahay safar laakiin had iyo jeer marka aad lugaynayso jidka magaalada waa inaan ilaaliyaa indhahaaga si aan kuu tuso jidka marka aad caajis dareento waa aniga qofka keliya ee kuu sheekeeyo si uu kuugu sheego sheekooyin kaftan si aad farxad u dareento xitaa waxaan kuu samayn karaa inaan cidiyahaaga jaro timahaagana kuu habeeyo jirkana aan kuu dhaasho haddii uu jiro qof jecayl qalbigiisa degan yahay waa aniga qofku uu degan yahayna waa adiga aniga ma aqbali kari waaynin inaan ubax kuu keeno markii aan akhrinta halkaasi marayey ayaa ilin ka celin waayey indhahayga oo ay qoysay warqaddii aan akhrinayay laakiin xiisaha qoraalka aan u hayay darteed ayaan sii waday akhrinta hadda waxaad dhammaysay akhrintii jawaabteeda haddii aad ku faraxday fadlan fur albaabka kaa horreeya ee gurigeena waa aan taaganahay weliba aniga oo kuu wada rootigii aad jeclayd iyo caana hadda lasoo lisay waxaan ku degdegay inaan furo albaabka oo waxaan arkay muuqaalka wejigiisa oo walaacsan hadda waxaan hubaa in qofkan weligii i jeclaan doono hadda waxaan go'aansaday inaan ka baxo ubaxa keliya ee uu ii keeni lahaa kadib marka uu ii tusay jacaylka uu ii qabay sida uu u weyn yahay waa jacayl wata nolol jacaylku waa mid lagu tusi karo xitaa haddii uu yar yahay tiirarka jacaylka runta ahi waa uu taagan yahay taasina waa nolosheenna jacaylku ma ahan erayo uu ka guulaysto muran waxaa qoray siciid xagaa afrax halkan ayaad iga daawanaysaa miyaadan awoodin inaad sabskraib saarto asxaabtaadana aad la wadaagto muuqaalkan haddii uu ku qanciyay mahadsanid.